sa sha da aga fa ka ka la ma'na wa haya ma'na wa haya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan kareem dhamaan daawadayaasha TV ga Somali News. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aadartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ka oo wajigiisa koowaad maanta inooga furmaya istuudiyaha dhexe ee TV ga Somali News ee magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah tartan sanadlaha isla markaasina bisha Ramadaan aad ka daawataan TV ga Somali News ayaa waxa uu sanadkan xambaarsan yahay xiise gooni ah, iyadoo ay ku tartamayaan iskuulaadka gobolka Banaadir oo ilaa 32 iskuul nasiib u yeeshay inay tartanka ka qayb galaan. Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaanka ee tartan aqooneedka waxa maanta oo wajigiisa koowaad uu yahay in lagala qayb galaya amaba nasiib u yeeshay in ay noqdaan iskuulaadka ugu horeeya halkani cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin ku tartamaan iskuulaadka kobciya iyo weliba Soomaali oo iskuula dugsi hoose dhexe sare ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa dhinaca taabagelinta abaalmarinada qaaliga ah guddoonsiinaya amaba diyaar u ah kaalintoodana ee barnaamijka kaga qayb qaadanaya Dahabshiil Group oo toban ka mid ah ay nagala joogaan halkan. Sidoo kale dhinaca su-aalaadka tartanka waxaa loo soo diyaariyey inta uu barnaamijka soconaya jaamacaddan iraahda Al-Cimro, iyaguna qayb naga mid ah mas-uuliyiinta halkan ee nagula sugan yihiin. Barnaamijkeena ayaa rabnaa inaan gudagalno, hase yeeshee waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo maamulaadka iskuulaadka aan ku horeeyo iskuulka ee Soomaali. Waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo maamulka iskuulka Cabdinuur Cali Maxamed si uu halkani kelmado uga yiraahdo sida ay u arkaan iyo ka qaybgalkooda barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka. Bismillaahi raxiim, ilaahay mahads kale oo noo suurageliyey inaan halkan isugu nimaano. Waxaan sidoo kale jecelnahay inaan halkan uga mahad celiyo TV-ga caalamiga ee Somali News oo runtii isku howlay in uu qabto tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maantay aan nasiib u yeelanay inaan ka mid noqono iskuulada lagu furaaya. Anigoo ah maamulaha dugsiga Soomaaliya, waxaan jecelnahay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin intaba aan uga soo jeediyo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo sidoo kale kambaniga taabigeliyey oo ah Dahabshiil Group oo runtii ayaguna sida warbixinta aan ku hayno barnaamijkan taabgelintiisa iyo abaalmarinada insha allahu tacaala bixin doona oo iskuulada kaalimaha gala siin doona. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo kaalinta iyaduna ay ku leedahay jaamacadda Al-Cimra oo iyaduna runtii dhanka soo diyaarinta su-aalaha iyaduna qeybta weyn ku leh oo ah jaamacadda su-aal diyaarinta halkan ku leh. Haddaan u laabto kan dugsi ahaan, waxaan aad u soo dhaweyneynaa tartankan qiimaha badan leh oo runtii ku soo aaday bishii barakeysneed ee Ramadaan oo bil cibaado ah. Waxaan leenahay dugsiyada ka qayb galaya oo ka dugsi ahaan Soomaaliya anagu aan maanta nasiib u yeelanay inaan furno in hadduu ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala tartankaas uu noqon doono tartan lagu soo wada bandhigi doono hadduu ilaahay yiraahdo aqoon, uuna yahay midka labaad tartan isbarasho oo dugsiyada iyo ardayda sidoo kale ay isku baran doonaan oo isdhexgalka qayb ka ah. Insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo waa soo dhaweyneynaa, waana ka mahadcelineynaa duaa hallahay TV-ga Somali News, Dahabshiil Group iyo jaamacadda Al-Cimro kaalinta ay ku leeyihiin dhammaantiin. Waana ka mahadcelineynaa, waana ka aqbalnaa casuumaddii iyo sida insha allahu tacaala fiicneed wanaagsaneed loo soo dhaweeyey. Ajri xasan ilaahay ka siiyo, aad baa mahadsantiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyagana kusoo dhaweeyo maamulka iskuulka Kobciya si halkani kalmada ay uga yiraahdaan kaga aadan dareenkooda ka qaybgalka barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka. Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa rabaa markan inaan kusoo dhaweeyo kalmadiisa. Bismillaahi raxmaani raxiim, awalan ilaahay baa mahad iska leh noo suurogeliyey arintan inaan isugu imaano meeshaan aan maaragtay aan tartankan iyo meeshaan quruxda badan aan isugu imaano. Kadib waxaa mahad iska leh bacd allah telefishinka noo suurageliyey maanta inaan aqoonteenna iyo waxbarashadeenna aan halkan kusoo bandhigno iyo isbarashadan aadka u qiimaha badan Somali News. Kadib waxaan mahad celinayaa Dahabshiil Group iyo jaamaca Al-Imra noo soo diyaariyey su-aalaha iyo taabagelinta uu iska leeyahay iyo maaragtay telefishin Dahabshiil Group ay iska leeyihiin. Haddaan soo laabto ka iskuul ahaanteena
aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka qaybgalka maanta aan ka soo qayb galnay iyo casuumaadda nala sameeyay iyo soo dhaweynta nala sameeyay inta meeshaan nala ku soo dhaweeyay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala in aan inta uu tartanku socdo aan si nidaam iyo maaragtay ku dheehantahay xushmad uga qaybgeli doono tartanka, kuna soo bandhigi doono insha Allah ka kobciya ahaan aqoontii iyo wixii maaragtay nooga aadanay meeshaan. Insha Allahu Ta'ala hadalka ma dheereynayo, maamulihii iga horreeyay ayaa maaragtay soo gunaanaday. Waxaan rabaa inaan ilaahdo mabruuk. Waxaan u mahadcelinayaa telefishinka, waxaan u mahadcelinayaa Dahabshiil Group, Jaamacad Al-Imra oo ayaduna maaragtay isku hawsha mar walbaba sidii ay maaragtay aqoonta iyo waxbarashada ay waddo maaragtay kaalin weyn mugle ugu ciyaari lahayd, una suurtagelisay iskuulada mar walbaba inay maaragtay aqoontooda ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay uu ka amaal mari doono maaragtay dadaalka ay wadaan, ayna noqon doonto insha Allahu Ta'ala mid lagu mahadiyo insha Allahu Ta'ala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wada jir aad ba u mahadsan yihiin maamulayaasha iskuulaadka maanta tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee nagala qayb galaya ee kobcinta Soomaali. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyaguna kusoo dhaweeyo kelmadna halkan ay ka yiraahdaan ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Jaamacadda Al-Imra oo dhinaca su-aalaadka ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka inoo soo diyaariyey Cabdullaahi Cumar Aweys. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ramadaan Kariim dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga Sam News iyo dhammaan tartamayaasha kasoo qayb galay tartankan tartan aqooneedka TV-ga Sam News. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo daadiyaasha barnaamijka ugu horeysa, walaasheen Xamdi Faarax Cusmaan iyo walaalkeen Xasan Kaahiye. Annaga ka Jaamacad Al-Imra ahaan ujeedadeenu waxay tahay tartanka waxaan uga qayb qaadanay dhanka su-aalaha. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulka sare jaamacadda, ugu horreeya xafiisyada waxbarashada jaamacadda oo mar walba u taagan in ardayda Soomaaliyeed ay u diyaariyaan su-aalo, haddii aan leedahay su-aalo oo tartan aqooneed ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo 32 iskuul oo tartankan kasoo qayb galay inaan ugu mahadceliyaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo tartamada iskuulada maanta lagu furay tartanka, ugu horreeya iskuulada Soomaali iyo iskuulka Kobciyo oo maamulkooda halkan ka hadlay. Jaamacadda Al-Imra maxay ugu talagashay tartankan? Jaamacadda Al-Imra waxay ugu talagashay tartankan 32 iskuul oo tartanka kasoo qayb galay waxay leeyihiin tixgelin gaar ah haddii aan leed kuliyadaadka jaamacadda ay bixiso iyo waxbarashadooda. Ardayda tartanka kasoo qayb galay ama ardayda sanadkan dhammayn doonta haddii la yiraha jaamacadda waxay sii doontaa tixgelin gaar ah. Sidoo kale waxaa kaloo tixgelin kale sii laha dadka guuleystay naftirkooda jaamacadda waxay sii doontaa tixgelin. Annagoo la kaashanayna TV-ga Sam News ka qaadan doona listiyada oo iskuulaadka kasoo qayb galay. Ma rabo inaan hadalka idinku badiyo. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatay aad buu mahadsan yahay maamulka jaamacadda Al-Imra Cabdullaahi Cumar Aweys. Markana sidoo kale Dahabshiil Group ayaan rabaa inaan iyaguna kelmadooda siiyo oo inagala joogo Cali Cusmaan Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin dhammaan bahda inala soo qayb gashay furitaanka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan sanadkan 2020. TV-ga Som News, shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan, Jaamacadda Al-Imra oo su-aalaha inoo diyaarisay insha Allahu Tacaala inta tartanku uu soconayo. Waxaan bogaadin gaara u jeedinayaa 32 iskuul ee tartanka kasoo qayb galay ee dacwada soo ajiibay. Xaqiiqdii innaga ka Dahabshiil Group ahaan sanadkan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhowaad 2020 tartan ayaan taabgelinay. Tartanka iskuulada haddii la yiraahdo waa tartanka keliya aan taabgelinay, tartanka ay iska kaashanayaan Dahabshiil Group iyo TV-ga Som News. Xaqiiqdii waa dareemi kartaan marka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo deegaano aad u ballaaran ah warbaahinta intaa la eg ee ka howlgasha ee isugu jirta muuqaal baahiyayaal iyo idaacado inaan ka doorbidnay tartanka dugsiyada oo aan isleenahay waa unuga ugu muhiimsan ee tartan la taabageliyo. Tartanka dugsiyada ay isla qabanayaan sanadkan walaalaha Som News TV iyo shirkadda Dahabshiil Group. Intaa markaan uga gudbo xaqiiqda, waxaan bogaadinayaa 32 iskuul ee dacwadeena soo ajiibay, islamar ahaantaana diyaar waa sanada inay soo bandhigaan aqoontooda, islamar ahaantaana ay baratamaan. Marka la tartamo cid unbaa guuleysanaysa insha Allahu Tacaala.
أول مرينا قال أيون كوبحين دونا سنة كان سد حدا كالمود كالين تكوبات كالين طلبات كالين تسد حد إن شاء الله تعالى وحن سجار أقوم هاد علينا يا تي في جسوم نيوز ودذال فربضن كوبحيي إنه قف صوم ترتن كان حقيقة إن جا جدال أيان كتاجنين وبرامج كأباب الكيسة يو أنت بدن يجا أيان أديني وأنا قام هاد علينا يا كالين تودي سد ديران أيه وصور دلالين إن شاء الله تعالى ما دام هذا فلنتي أنا جود قلناه وحنكر جينينا إن هوشي إلا باللبان إن شاء الله تعالى أنت كهرسن رمضان كان إن شاء الله ما لين والبا شاشة مقلبيها سومال نيوز أنك أرجنو ترتن حساب بدن إسقولو سي فرانك لي أو ترتمايا قلادي قولي ستنا أي مركا ما هتصنت هاي قلادي كلا نلفتو ده أنهم هاد علينا وليفينتو أم باكهي لسه إن شاء الله مركا لي قولي سندونان سي فرانك لي إذا حقل قبل شدنا أنا وقشقينه إن شاء الله تعالى عايز ككاشنو سيدو كلا إن شاء الله تعالى ترتم هذا السنة ده أنت بقليني إنه وديجانا ده كونفورت برتما سومالي أنتل ماناي أول بلشدو وان لو داقي دورنا إن شاء الله تعالى مركات كارك تانشا شدة مقال بهيا سوم نيوز سيدو كلا وحان يدوك لو داقي دورنا برتينا فيسبوك نتيجو والبو برامج كاسوباحا سي بلشدة عدد وغفرها بدان عن أغرسينو ترتن كان ميزان كأولي هاي إيا موغا مركا سامينتي سألا اكتهاي سامين تتوغن إن شاء الله بلشادة ميلو البيجوغان وان لو داقي دونا شان تقاردونا إن لغوضة دامن دونا وافلا يا سيدو كالو حان مهاد قار أجيدين يا ولا شيء حمد فارح عثمان يولالك حسن كاهيو برامج كداد هنا يا وحان لين واد ما سنتين إن شاء الله دي دالكي نوان عرقنا فيديو غوهري برامضة عصوبان لكتين وطرتن كدوكسيادة يكو ترتميان يا ولاها صعود إن شاء الله أنا أرجنو دردرتينا يسيدا دهوش أودان إنه مر والبا سيدا نهرو وقرنا واجني إسكاشي بوحا يعني لين هاي تي فيغان horna waan ula soo shaqeynaynaa haddana insha Allah ta'ala iskaashiga inaan si laba laabna ayaan diyaar u nahay hoosha aad qabataan iyo sida aad markaa nolosha shaqeysanayay wax waliba ku xirnaan doonaan laakiin hadda inta aan aragno waan ku qanacsanahay inaad halkiin ka sii wadaan oo aad ka laba laabtan ayaan rajaynaynaa ugu dambeyntii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Al-Imra oo barnaamijkan markaa iyana kaalin nug leh ku leh su'aalaha ino soo diyaarinaysa insha Allah way maasan yihiin aan leenahay maamulka iskuulada halkan ka hadlay ee iyana dareenkooda cabiray maanta aan ku bilaabnay kubciye Soomaaliya waxaan leenahay waan maasantiin insha Allah ta'ala anagu way idin barbar taaganahay tartanka halkiisa laga sii wado halganka iyo aqoonta un baa lagu guuleysta bulsho walbana heerka tacliinteeda ee leegtahay ayay ku hormartaa insha Allah ta'ala aqoonta marka aan dhiirigelino aan dardargelino insha Allah ta'ala mar rabaa inaan hadalkayga idin ku sii dheereeyo maanta waa maalintii koobaad insha Allah ta'ala maalinta gunaanadkana sida aynu maanta isku aragnaa iyo isku arki doonaa insha Allah ta'ala saddex iskuul ayno soo baxday dhamaan iskuulada nagala qayb gashayna tixgelin gaar ah ayay noo yeelan doonaan insha Allah ta'ala oo markaan abaal marinayno iyo markaan u baahano fursado kale aan uga faa'ideyno iskuuladii ka qayb galay sanadkan tartanka daacwada soo ajiibay il gaar ah ayaynu ku eegi doonaa inagoo liiska ka qaadan doonaa baad soo news oo ino taabgelinaysa barnaamijka oo fulinta iskale insha Allah ta'ala ama ino diwaan gelisa teamka إن شاء الله أنت أيام كسو كوبية كلمة دي رسمية أود ما سنتهين سيدا يسوع زونتين إن شاء الله إن هالكين أكتسي ودان ورجينيا ترتن كان هاي نوفر ما إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام قيبا حضر جيدين تهال كاسي عدي أنو كغو قدبنو وحا خسود مدن إسلام مركاسي عن ربعين هل كان نقوم هاد عيلين لما تنبا تيبيغا سومالي نيوز استوديا دحين بقالة مقدشو اسكوهو لسيدي برنامج كان وصنة كان وهرقلي لها إسلام مركاسينا qaab qurux badan daawadayaasha halkaan ay kaga bogan lahaayeen sidoo kale kama marna dhinaca farsamayaqaanada iyo kaamirmaanada ku howlan barnaamijkan taabgelintiisa iyo waliba qurxintiisaba waxaan rabaa barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaanka in uu noo furmo isla markaasina iskuulaadka soomaali sidoo kale taa kobciyo waxaan rabaa inay soo dirsadaan min hal arday si ay halkani nasiibkooda barnaamijka ugu qaataan ama qofka kaalinta ku dhahday lambarka 1 iyo 2 barnaamijka aynu ku bilaabayno dabcan iskuulka Soomaaliya ayaa waxa uu noqday ama nasiib u yeeshay in dhinaca su'aalaha aynu ku bilowno markan waa hagaag su'aasha ugu horeysa ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Som News TV isla markaana ay maal gelinayso dahabshiil group waxa nasiib u yeeshay dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya su'aasha dhagaha u fura sheekh kumu ahaa saxaabigii loo aqooni jiray turjubaanka qur'aanka kariimka mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya sheega saxaabigii loo aqooni jiray turjubaankii qur'aanka kariimka mar saddexaad su'aasha aan ku celiyo
dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Sheega saxaabigii loo aqooni jiray turjubaankii Qur'aanka Kariimka. Waxaan filayaa jawaabta inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Abdi Guuleed una tartamay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya hadii aan isku dayo su'aal jawaabteeda waxa waa Abdullah ibn Abbas su'aashana waa hayd su'aal tarbiya la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya jawaabtii ay ka bixiyeen hadii ay tahay mid sax ah ama qalad gudiga su'aasha la weydiiyey iskuulka Soomaaliya ee su'aashii koowaad ee tarbiya jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah Bravo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya laba dhibcood Tartanka waxa taabagelinay saddex habsiil group su'aalaha diyaarintu waa jaamacadda Al-Imra International University Su'aasha labaad ee barnaamijkeena ahna su'aashii koobaad ee la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye waa su'aal tarbiya Fadlan ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye dareenkiina siiya ka jawaabida su'aashan sheega ninkii afayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay daarul habasha ama ardul habasha mar kale hadaan ku celiyo su'aasha ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye waxaad sheegtaan ninkii afayeenka u ahaa saxaabadii u hijrootay ardul habasha mar saddexaad hadaan ku celiyo su'aasha dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye waxaad sheegtaan ninkii afayeenka u ahaa saxaabadii u hijrootay ardul habasha waxaan filayaa su'aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah الرحمن الرحيم مقعيب وفرحان محمد محمود انا ترتمي اسكولك كبحية برايمر ان سكنر اسكول سؤاشنا لو يدي اهنا المعدادة تربية جوابتا اذن اسكو دايو حين غضا انت ان شاء الله جعفر بن ابي طالب سؤاشي كوباد الدوكسيقى هوسا دحي سارة كبحية اهيدنا سؤاشي لباد برامج كنا جوابتي اي كبحية هدا اي تايمت صحة مقالات قدقة سؤاشي كوباد لنا عكبحية لو ويديو تربية اهيد جوابتا اي كبحيين وامت صحة براو Kobciye laba dhibcood ka qaata Dabshiil Group iyo jaamacadda Al-Imra International University Su'aashii saddexaad ee barnaamijkeena ahna su'aashii labaad ee la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya Soomaaliya dhagaha fura
waxaad sheegtaan dagaalkii labaad ee adduunka goortii uu bilowday. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan dagaalkii labaad ee adduunka goortii uu bilowday. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, waxaad sheegtaan goortii uu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan filayaa in aad ka jawaab celin doontaan su'aashaas. magacaygu waa Cabdisalaam Abshir, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su'aashaasna la weydiiyay, haddaan ka jawaab celinno insha Allah ta'ala, waxay noqonaysaa 1939. Su'aashaana waa ahayd su'aashii saddexaad ee tartanka, aydna su'aashii labaad ee la weydiiyay dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid sax ama qalad, gudiga. Su'aasha labaad ee la weydiiyay iskuulka Soomaaliya oo ahayd taariikh, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Bravo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Iminkana dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye, su'aashii afraad ama su'aashii labaad ee xaqa ay u leeyihiin. Waxaad sheegtaan dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye dagaalkii labaad ee adduunka goortii uu dhammaaday ama soo idlaaday. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan goortii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Mar saddexaad, haddii aan ku celiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye, waxaad sheegtaan goortii uu soo idlaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waa su'aal taariikha, waxaan filayaa jawaabteeda inaad helin doontaan insha Allah. Awalan, assalamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Anigu yaa magacaygu Cabdullaah Saad Beereed, una tartamaya iskoolka hoose dhexe sare ee Kobciye. Su'aashaana duu jawaabtu waxay noqonaysaa 1945. Su'aashaana waa ahayd su'aal taariikha, ahaydna su'aashii labaad ee xaqa ay u leeyihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye, ahaydna su'aashii afraad ee barnaamijkeena. Jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, gudiga. Su'aasha labaad ee la weydiiyay iskuulka Kobciye ahayd taariikh, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Kobciye laba dhibcood. Su'aashan su'aasha xigta waa isla su'aal taariikh ah. Waxaa la weydiinayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, waxaad sheegtaan bisha iyo sanadkii la aasaasay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, isla markaana waxaad sheegtaan xaruntii iyo halkii ay ku taalay iyo weliba dalkii. Mar kale su'aasha aan ku celiyo, waxaad sheegtaan taariikhdii, bishii, sanadkii la aasaasay,
هاي عدد العقدة أدونك IMF ولي واحد سير راعيسان مقالة يدلكي أي كتالي مرسد حاد سؤال شهدان كعليو وسؤال تاريخة دكسيه هو سيد حسر يا صوماليا واحد شاكتان تاريخ دي بشي سندكي لا أساسي هاي عدد العقدة أدونك IMF مقالة أي كتالي يا دلكي وحان فيلا يا جواب تاس إن عدقران دونتان أو عد كجواب دونتان إن شاء الله أنيكو أهمك أي كان نجم عبد الحسين ونطرت مع دكتور وسادة سر الصومالية سأز جبت أدي عن كبر علنا إن شاء الله وحنا قنيسة كوي لواتن كي نوفمبر كن سجال بقول أفرتيشنتي حرمت ذو حي واشنطن هيدلك مريكان سؤال شن واحد سؤال تاريخة أولو يدي دكتور وسادة سر الصومالية جوابتي أي كبعين هدي أي تامد صح أما قلت جديك su'aasha saddexaad ee dhinaca iskuulka Soomaaliya la weydiyo ahay taariikh jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah hadii ay ka faa'iideysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee kobciye ka faa'iideysuguna waqti malaan bismillaah magacayga abdullah saad bared kuna saadta maasha dugsiga hoose dhexe sare kobciye su'aasha jawaabta soo deewa 10 June 2014 Washington Mareykanka su'aashana waa ay su'aal la weydiyay dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya soona hareer martay min ka si ka faa'iideysay oo horta la dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye jawaabti ay ka bixiyeen iyana hadii ay tahay sax ama qalad gudiga su'aasha ka faa'iideysiga ee u soo wareegtay iskuulka Kobciye jawaabti ay ka bixiyeen waa mid qalad ah waa hagaag hadaba jawaabta saxda iyo gudiga su'aasha ugu horeen la weydiiyay ahay su'aashii saddexaad ee iskuulka Soomaaliya heed sheeg taariikhda bisha iyo sanadka la aasaasay hay'adda lacagta adduunka ee IMF isla markaana sheeg xaruntii iyo waliba halkii ay ku taalay magaalada iyo dalka oo ay ka jawaabi waayeen iskuulka Soomaali ka faa'iideysan ugu gudubtay iskuulka Kobciye isla markaasina ay ka jawaabi waayeen jawaabto sax waa 27kii December sanadkii 1945 magaaladu waxa ahayd Washington dalka Mareykanka USA waxaan filayaa su'aashaas jawaabteeda in labada dhinac ay u soo dhaweeyeen ay sheegeen sanadkii iyo dalkii iyo magaaladii balse ay keeni waayeen ama ay garan waayeen kaliya 27kii December oo ay xilligii la aasaasay aad baad u mahadsantihiin labada iskuulka iminka waxa su'aasha iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye yana waa su'aal taariikha oo midii hadda la weydiiyay dugsiga hoose dhexe sare eko Soomaaliya aanan ka fogeyn waxa aad sheegtaan xilligii la dilay Anwar Sadat waa madaxweynihii hore ee Masar ee geeriyooday taariikhda bisha iyo sanadka dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye mar kale hadii aan ku celiyo su'aasha waxa aad sheegtaan xilligii la dilay madaxweynihii hore ee Masar Anwar Sadat ama uu geeriyooday taariikhda bisha iyo sanadka mar saddexaad hadii aan ku celiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye waa marka ugu dambeysa su'aasha ku celinta waxaad sheegtaan xilligii la dilay maxamed anwar sadaad taariikhda bisha iyo sanadka waxaan filayaa in jawaabteeda aad heli doontaan insha allah Thank you.
الله مجعي وفرحان محمد محمود أنا ترتمي سكول ككبري برايمر أند سكندر سكول سؤال شان الويدي أدن جواب سيسكتين وحين غض أنت على هاتي ضوضي نفهم بركون سجال بغل فرتيشنتي سؤال شان وعي سؤال تاريخ على الويدي دوسي قاصد حسرة كبري جوابتي أي كبحين حدي أي تاي صح من قلت بديك سؤال شان سد هذا الويدي سكول ككبري وهاي تاريخ جوابتي أي كبحين ومت قلت أه حدبا إيمينكا وحايسي كفايديسيان سواش غورتالا دوكسيغا حسد حسر سوماليا كفايديسيغا وقت مالان سوماليا بسم الله مرعي وعد سلام شركنا سواد سكولكا حسد حسر سوماليا سواش جوابتين إن شاء الله تعالى دنك جاو أدن كفايديسان وحين أغنسا لاتيس دي دي ديسمبر كون سغال بقول أفرتن إشنتي سواشان وحايد سؤال تاريخ اللويدية دوكسيغا حسد حسر كوبعي إيمينكا سي كفايديسان غورتالا دوكسيغا حسد حسر سوماليا جوابتي ay ka bixin hadii ay tahay sax ama qalad gudiga su'aasha ka faa'iideysi ahaan ugu wareegtay iskuulka Soomaaliya oo ahay taariikh jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah jawaabta saxda ayaa gudiga su'aasha la weydiiyay iskuulka Kobciye ay ka jawaab waayeen isla markaasina ka faa'iideysi ahaan ay ugu wareegtay iskuulka Soomaaliya oo ahay sheekh goorma ayaa la dilay maxamed amur saadad taariikhda iyo sidoo kale bisha iyo sanadka su'aashaasi way wada garan waayeen balse jawaabta saxda waa 6 Oktoobar sanadkii 1980-kii waan filayaa labada iskuul iyo ka qaybgalayaasha daawadayaasha in meel ay ku xarran doonaan jawaabta su'aalaha taariikhdana ay ka taxadari doonaan tartankan tartanka xiga iminkana su'aasha xigta waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya su'aashu waa su'aal biology cudurada soo socda keebaa sababa virus cudurada soo socda keebaa virus oo sababa marka la hadaan ku celiyo cudurada soo socda keebaa virus oo sababa b hargab ama iraade a hargab b waraabo c shuban d tifo marka la ku celiyo cudurada soo socda keebaa virus oo sababa oo marka ugu dambeysa a hargab b waraabo ama isfiilato C shuban D tifo waxaan filayaa su'aashaas jawaabteeda inaad garan doontaan oo aad ka jawaabi doontaan aniga ama gaayiga Najma Cabdi Xuseen oo tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya su'aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa in waxa sababa hirkab ama xarafka A su'aashan oo ahay su'aal biology ah la weydiiyay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya jawaabti ay ka bixiyeen hadii ay tahay sax ama qalad gudiga su'aasha afraad ee la weydiiyay iskuulka Soomaaliya oo ahay biology jawaabti ay ka bixiyeen waa mid sax ah laba dhibcood dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya ka qaata dahab shiil group iyo jaamacadda Al Imra International University su'aasha xigta waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye waa su'aal biology cudurada soo socda keebaa bakteeriya ay sababtaa ee
تيفو بي حرقب سي كانسر دي ايدس مركلة انكو عليو عدو الرضا صوص على كيباي بكتيريا سببتا تيفو حرقب كانسر ايدس مرسا دحادة دي انكو عليو سؤاشا عذرها صوص على كيبا بكتيريا أي سبب تا تيفو حرقب كانسر أيديس وهم في ليا سؤال شاس جواب تي إذا هل اللي دون تاني إن شاء الله أنا وعبد الرحمن إبراهيم مع العلا وكتب في الأسكول كوبئي وبراهيم مليان سكندر الأسكول سؤاشنا الويدي جوابتي ذا دان سكود دايو حاواي عرب كأي أو أهتي فو سؤاشنا وهيد سؤال بايولوجيا الويدي دوكسيقا وصدع عسر كوبئي جوابتي أي كم بحيان صح أي غلط بودي سؤاشا أفراد الويدي سكول كوبئي وهيد بايولوجي جوابتي أي كم بحيان ومت صح براو كوبئي لابد بعد waxaan filayaa waxaan soo gaarnay qabihi dhexe ee barnaamijkeena barnaamijka waxa taabagalinaysa dahabshiil group waxa dhanka su'aal diyaarinta qayb la xal ka qaadanaysa jaamacadda Al Imra International University inta aan break kooban aanan galin halka dugsiyada Soomaaliya iyo Kobciya ay kala marayaan iyo natiijada sida ay tahay gudiga aan ka codsado su'aalaha hadii aan ku hormaro dhinaca Soomaaliya la weydiiyay afar su'aal waxa ay ka jawaabeen saddex su'aal halna way qaldeen sidoo kale waxa uu soo wareegtay su'aal ka faa'iideysi oo dhinaca Kubciyo ugu maatay way ka faa'iideysi waaye sidoo kale su'aalaha kale la weydiiyay iskuulka Kubciyo iyaduna waa afar su'aal waxay ka jawaabeen saddex su'aal halna way ka jawaabi waayeen sidoo kale su'aal ka faa'iideysi ayaa waxay uga timid dhigooda iskuulka Soomaaliya balse way ka faa'iideysan waayeen aad bay maasantahay xamdi faarax cismaan oo qayb ka ahayd gudiga tartanka bisha barakeysan ee ramadaan dugsiyada sare ee gobolka banaadir oo ay ku tartamayaan 32 iskuul oo qayb ka ah iskuuladka ku yaala gobolka banaadir taabagalintu waa dahabshiil group dhanka su'aal diyaarinta waa jaamacadda Al Imra International University aan sii guda galno tartankeena qaybihii kale ee inooga haray waxay la tahay labada iskuul faanole fariinka maqodna in ay tahay oo barbara ay yihiin halaal su'aal ay soo hareer martay wax ka faa'iideysi aan leelin labada iskuulna iminka ay min lix dibcood ay haystaan su'aashu waxa iskala dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya waa su'aal chemistry ah waxaad sheegtaan sumadda curiyaha calcium marka la hadaan ku celiyo waxaad sheegtaan sumadda curiyaha calcium waxaad sheegtaan sumadda curiyaha calcium waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan oo aad ka jawaabi doontaan
بسم الله مقعي وعبد السلام أبشر كان أسعد أسكول كوصاد حسا رئيه صوماليا سؤالشا جوابتي إن شاء الله تعالى وحين غنسا عريا كالشام سمدي سوحين غنسا سي اي سؤالشا نوحايد سؤال كمستري ألويدية دبسي كوصاد حسا رئيه صوماليا جوابتي اي كبعين دي اي تاي صح عما قلت بودقا سؤالشا شنات ألويدية سكول كصوماليا وحيد كمستري جوابتي اي كبعين ومت صح براو دوسيغا هوسه دحسره سوماليا لبا دبعود كا قاطا جامعه دال عمرا سؤاشو عقتا وا سؤال كيمستريا وحا له دوسيغا هوسه دحسره كوبعيه كوبعيه دغا فرا وحا جيكتان سمدا عوريها صوديوم ماركلي ان كوليو وحا جيكتان سمدا عوريها صوديوم ماركلي سؤاشا هدان كوليو وحاد شاكتان سمدة عريها سوديوم وحان فيلا ياس وعاش ياس جواب تيدا إناس هل اللي دونتان إن شاء الله بسم الله انا امي عيد محمد احمد انا تتمه اسكول كوبعي برايمر اند سكندري اسكول ان سؤالنا الويديه ان شاء الله اسكو دين وحين نقض انت ان اي سؤالنا وحيد سؤال كيمستري الويديه دكسيغا هوسه دخل سره اي كوبعي جوابتي اي كبخين صح ما غلط غديغا سؤال شناد الويديه اسكول كا كوبعي وحيد ان كيمستري جوابتي اي كبخين ومد صح كوبعي لبا دبعود سؤال شعكتا وسؤال كدوان سؤالي هوري وسؤال سوغانا يا ترييي قبايقا اللي دومي يا ترييي قبايقا اللي دومي مارك الادان كوعليو يا ترييي قبايقا اللي دومي وعن فيلا يا جواب تاس انا هلي دونتان ان شاء الله aniga oo dirtay maayo dugsiga oo sadexay sare ee Soomaaliya asjabtada isku dayna insha Allah waxaan qaninsa waxa tiray Cali Cilmi Afyar su'aashan oo ay su'aal suugaana la weydiiyey dugsiga oo sadexay sare ee Soomaaliya jawaabti ay ka bixin hadii ay tahay sax ama qalad gudiga su'aasha lixaad ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya oo ahayd suugaan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah imin kasi ka faa'iideysan waxay u hareertaa la dugsiga oo sadexay sare ee kobciye jawaabtu waqti ma lahan بسم الله مقعي وفرحان محمد محمود أنا ترتمي إسكول كوبعي إبراهيم مران سكندر إسكول سؤال شان الويدية أهل وصوهر المتصاحبة أهل مادة صومالي جواب تدان إسكول ده بحين غضان تعبد الغادر حرس يم يم سؤال شان وهايد سؤال الويدية دوكسيقة وصيد حسر صوماليا صوهر المرتين من كسيكة فايديسان وارتالات دوكسيقة وصيد حسر كوبعي جواب تي أي كبحين هدي أي تاي صح ما قلت بودي
سؤال شاك في هذه سياحان وسو قرتي سكول كقبعيو هاي سوغان ومت قلده هذا بقول ديجا جواب تصحى سؤال شيء لحد لو يدي سكول كسومالي يا كجواب وياهم بلسك في هذه سياحان وقولوا تي لقده سكول كقبعيو هاي سوغان مثل ما كان أول الناس يدخلون يا تريج قبل جاء الله دمي وجواب تصحى وحي نقول إنساب وان كتريج أبوان راجع وجاس waxaan filayaa jawaabtaas in meel ay ku xarran doonaan labada iskuul iskuulka su'aasha imigaas kale waa kobciye kobciye dhagaha fura waxa jeegtaan abwaankii curiyay allah ayownin ii daran gabayga allah ayownin ii daran marka la hadaan ku celiyo iskuulka hoose dhex sare kobciye waxa jeegtaan abwaanka curiyay gabayga allah ayownin ii daran waxaan filayaa jawaabta inaad haleeli doontaan kobciye insha allah iskuulka kubciye primary and secondary school su'aashana la weydiiyay hadan jawaabteedu isku dayno waxay noqon doontaa Cabdul Qadir Xirsi Yamyam su'aashana waa hayd su'aal suugaana la weydiiyay dugsiga hoose dhexe sare ee kubciye jawaabti ay ka bixiyeen hadii ay tahay sax ama qalad gudiga su'aasha lixaad ee la weydiiyay iskuulka kubciye isla markaasina hayd suugaan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah imika si ka faa'iideysan su'aashu waxay u hortaalaa ka jawaabideeda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya jawaabtu kafaa'iideysiga ah waqti malax bismillaah aniga u dirtay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya su'aas jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa ugaas nuur ugaas roble su'aashan waa hayd su'aal la weydiiyay dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye soo hareer martay imika si ka faa'iideysan hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya jawaabti ay ka bixiyeen sax iyo qalad waxa ay tahay gudiga su'aasha ka faa'iideysay ahaan u timid iskuulka Soomaaliya jawaabti ay ka bixiyeen waa mid sax ah bravo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya hal dibi su'aashu waxa ay su'aal ka faa'iideysay waxaan soo gaarnay qabihii dambe ee barnaamijkeena su'aalaha iminka waa su'aalo xisaaba waxa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya dhagaha fura Soomaaliya tirada aan qabsaday waxaan u geeyay 4 wadartu waa 9 tirada aan qabsaday waa imisa su'aashan ku celiyo tirada aan qabsaday ayaa waxaan u geeyay 4 wadartu waxa ay noqotay 9 tirada aan qabsaday waa imisa waxaan filayaa su'aasha jawaabteeda inaad haleeli doontaan mar saddexaad aan ku celiyo tirada aan qabsaday waxaan u geeyay 4 wadartu waxay noqotay 9 tirada aan qabsaday waa imisa waxaan filayaa su'aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah
anigoo magacaygu yahay Anfa Cabdi Guuleed una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su'aasha jawaabteedu isku day waa shan. Su'aashan waa ahayd su'aal xisaab ah la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Jawaabtii ay ka bixin haddii ay tahay mid sax ama qalad guddiga. Su'aasha toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya oo ahayd xisaab, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah. su'aashan waa su'aal xisaab ah. waxaan qabsaday tiro tirada aan qabsaday waxa aan ka jaray tiro farqigu waa 20 tirada aan qabsaday waxa aan ka jaray tiro kale farqigu waa 20 waa imisa tirada aan qabsaday ayaa waxa aan ka jaray 6 farqigu waa 20 tirada aan qabsaday waa imisa mar saddexaad aan ku celiyo tirada aan qabsaday ayaa waxa aan ka jaray 6 farqigu waa 20 tirada aan qabsaday waa imisa محمد محمود انا ترتمي اسكولكا كوبعيه ابراهيم مرهن سكندري اسكول سؤال جوابته دا اسكو دا ان شاء الله waxay noqonaysaa 26 سؤالشنو هاي سؤال حسابها لو ويديه دغسيغا هوسه دخه سره اي كوبعيه جوابتي اي كبعيين هدي اي تاي صح ما غلط غديغا سؤالشا تضباد لو ويديه اسكولكا كوبعيه وهاي حساب جوابتي اي كبعيين ومد صح براو دغسيغا هوسه دخه سره اي كوبعيه su'aashii xisaabta ahayd ee ka jawaabeen 2 dhibcood labada iskuul waxa la weydiiyey min 7 su'aal oo ahayd su'aalihii xaq ay u lahaayeen haddaba guddiga iyo natiijada tartanka sida uu yahay ee qaybaha dambe ee tartan aqooneedka ayaan isla soo gaarnay dabcan waxaad uga sugtaanba dhammaan ee tartamayaasha iyo daawadayaashuba waa ee dhibcaha iyo su'aalaha sida saxda looga kala jawaabay ee 7 su'aal ayaa la weydiiyey labada iskuulba ee iskuulka Soomaaliya hadii aan ku hormaro su'aalaha la weydiiyey waa 7 waxay ka jawaabeen 5 su'aal labana waa ka jawaabi waayeen sidoo kale waxaa u timid 2 ka faa'iideysa hal ayay ka faa'iideysteen marka waxay noqonaysaa su'aalaha ay ka jawaabeen oo 5 dhibca ay ku heleen waa 10 ka faa'iideysiga marka lagu daro waxay noqonaysaa 11 sidoo kale iskuulka Qabciyo waxa iyagana la weydiiyey sidoo kale 7 su'aal waxay ka jawaabeen 5 su'aal 2 ka faa'iideysay ayaa dhigooda Soomaaliya uga timid way ka jawaab waayeen marka dhibcaha rasmiga haystaan waa 10 dhibcood waa hagaag aad ayay u mahadsan yihiin guddiga tartanka oo ay qayb ka ahayd Xamdi Faarax Cismaan natiijadii labada iskuulna inoo dulmaraysay waxa ay ka dhigan tahay in dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya 2 dhibic ay ka guuleysteen dhigooda dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye iminkan eegno dareenka labada dhinac ee tartanka ka qaybgalayay maadaama tartanka ujeedada ugu weyn ay ahayd isdhexgal bulsho iyo isbarasho iyo aqoon kororsi waxaan siinaynaa labada qaybood gaar ahaan waxaan ku hormaraynaa dugsiga hoose dhexe sare ee Kobciye oo muujiyay dadaal aad u wanaagsan intii uu tartanku socday bismillaahir rahmaanir rahiim waad masantiin boqolkiiba boqol waxaan u mahadcelinaynaa iskoolka nala tartamayay ee Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay waxa waaye mar hadda la tartamayo waxa waaye guushu meel unbay raacaysaa
وين نقرع عليه مركا وأكفر عسنا هاي هراه أسرع دين وأنا ما سنتين عاد بيوم عسنيين ترتمياش الدوسيجا هو سد حسرة كوعية وأنا جا قيمها يقدر أنت يقانتي أي موجين بسيلك أي موجين دقوا الدوسيجا هو سد حسرة سوماليا أو كلا برتم كلا ترتمياي ترتم كدوسيجا سر جبل كبنادر oo maanta wareegiisi ugu horeeyay aan daahfurnay iminka aan siino ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya bismillaah alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam ajma'in amma ba'd wa mahadiska allah subhanahu wa ta'ala saaka nusufudeey inaan halkan isku wada nimaadno anaga oo halkan ku soo bandhignay runtii tartan aad iyo aad u qurux badan hadii aan labada dhinacba waxaan u mahad celinayaa halkan ugu mahad celinayaa iskuulkii nala tartamay ee ahaa Kubciye runtii dadaal ay soo bandhigeen anagana dadaal aan soo bandhignay laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa gari laban kama wada qosliso marka maanta hadii waqtigu ku sii waayo bari insha Allah ta'ala aad guuleysanaysaa marka guushana waxa waaye marba waa ka helinaysaa marna waa ku soo helinaysaa marka waxaan dhihi lahaa dadaal ay soo bandhigteen hor aadinkana dadaalkiina hore si wada ka badi aan niyiimina anakaana dadaalkiina waan si wada doona waxaan halkan uga mahad celinayaa gudiga tartanka noo qabanayay iyo jaamacadda su'aalaha soo diray diyaarsay ah jaamacadda Al-Imra iyo group dabshiil group oo asina barnaamijkan taab gelinaya runtii aad aad aan uga mahad celinayaa waxay ka qayb qaateen qayb aan la soo koobi karin marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan halkan uga mahad celinayaa TV Som News oo halkan mar walba u taagan ardada Soomaaliyeed inay hadafkooda iyo waxbarashadooda iyo qiimaha ay joogan inay mar walba soo bandhigaan runtii waa tartan ay ku dhahantaan dhig karnaa waxbarasho iyo isdhexgal hadafka ugu weyn ee meeshan loo imadan waxa waa inaan waxbarashadeena soo bandhigno ardada Soomaaliyeedna isku barato marka intaas ayaan ku soo koobaya hadal badan aan ma buuxsha Soomaalida ku mahmaada marka waxaan leeyahay Somali New TV ama Samnew TV iyo Al-Imra iyo barnaamijka taabgelintiisa iska leedahay Dabshiil Group dhamaan waa maasantiin waxaan ku soo gunaanadayaa salaamta salaamta salaamu alaykum raxmatullahi wa barakaatuh aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul ee ka qayb galay tartanka waan kaga mahadcelinaynaa aqoonta kartida iyo dadaalka ay muujeen inagoo u marinayna maamulada labada iskuul qiimaha badan ee tartanka qaybta ka ahaa waa maamulka dugsiga hoose dhexe sare Kubciye iyo maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo runtii muujiyay kaalin wax ku oolana ka qaatay qabsoomida tartankan aqoon dheeraad ahna labada dhinacba ay muujiyeen gunaanudki iyo Xamdi Faarax Ismaan dabcan qaybaha ugu dambeeyay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaan isla soo gaarnay waxaan u mahadcelinaynaa iskuulaadka Soomaaliya iyo Kubciye dadaalkooda halkani ku muujiyay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada oo barnaamijka si qurux badan u qaabeynaya Xasanka iyo daadiyaha barnaamijka ahaa sidoo kale waxaan rabaa oo isla markaasina xusuud mudan tartamayaasha ama iskuulaadka maalinta Birta hadii Allah weyn u saamaxo halkan ku tartami doono waa iskuulka Rodatul Culuum iyo sidoo kale Sooyaal oo labaduba iskuulo hoose dhexe sare ee ku yaala magaalada Muqdisho kana mid ah iskuulaadka tartamayaasha ee ka qayb galaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka guud ahaan inta ayaan ku soo afmareynaa tartankan tartanka xiga inta aan ku kulmi doono waa bahdi Som News oo isku duuban oo idin la istaasi nabadgelyo Ramadaan Kariim Qoralka akhriska buuga bayanu meri Bahta jaha Khada raasa Shada aga Faqa kala Ma'na wa haya Ma'na wa haya